allow naxariistay waxaa isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Geerida Cali Mahdi waxa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho u xaqiijiyay xubno ka mid ah qoyskiisa oo ku sugan dalka Kenya. Wararka qaar ayaa sheegay in Cali Mahdi Maxamed uu maalmi ugu dambeeyay ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, laakiin toddobaad ka hor loo qaaday arrimo caafimaad awgeed magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa Muqdisho lagala qaaday oo ay si daran labadooda ugu xanuunsanayeen magaalada Muqdisho isaga iyo xaaskiisa. Inkastoo warar ee caawa sheekeynin ay tilmaamayaan in maalin ilaa laba maalin ka hor ay ka soo roonaatay xaaladdii adkeyd ee ku jirtay xaaskiisa. Taariikhda nololeed ee ilaa hadda la hayo ee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waxaa ugu waaweyn ama aan ku soo koobayna. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Cadduul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe sanadkii 1938. Cali Mahdi Maxamed waxa uu wax ku bartay iskuulladii xamar ka jiray xilligaasi 1959-kiina wuxuu waxbarasho u aaday magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Cali Mahdi wuxuu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 1969, isagoo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee xubin ka noqda baarlamaankii xilligaasi jiray. Kadib markii uu dhacay inqilaabkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka ee la wareegtay ama awood ciidan ay ku qabsatay, Cali Mahdi wuxuu dib ugu laabtay shaqadii wasaaradda caafimaadka uu xilligaasi hayay, wuxuuna ka gaaray ilaa jago agaasimo guud oo wasaaradda ah. Sanadka markii uu 1997 wuxuu ka ruqsaystay shaqadii qaranka isagoo u wareegay shaqooyin gaar ah oo ganacsi ah. Cali Mahdi Maxamed muddadii u dhexeysay 1997 ilaa 1999 wuxuu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee waddanku uu leeyahay ama maalqabeenadii xilligaasi jiray. 1989 Cali Mahdi iyo aqoonyahanno kale ee Soomaaliyeed oo magac weyn bulshada Soomaalida ku dhex lahaa waxay soo saareen manifesto oo ah warqad lagu codsanayay in lagu bedelo siyaasadda Soomaaliya, waxaana warqadaasi loo diray madaxweynihii waddanka xilligaa joogay ee Maxamed Siyaad Barre si loo badbaadiyo waddanka oo meelo ka mid ah dagaalo ka socdeen. Kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadka markii uu 1999 ayaa Cali Mahdi loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaalo sokeeye oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isaga hor yimaadeen ciidamo kala taabacsanaa Jeneraal Maxamed Faarax Ciidiid, kaasi uu diidanaa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo sidoo kale ciidan difaacaya Cali Mahdi. Marxuum Cali Mahdi waxa uu xilka madaxweynaha ku wareejiyay shirkii ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadka markii uu 2000. Allaah naxariiste, isagoo 92 jir ah ayuu dhintay. Dhowrkii bil ugu dambeysana wuxuu ka mid ah siyaasiin xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay oo magac leh iyo ganacsataba ah oo u dadaalaya Soomaaliya in dimuqraadiyadeeda la ilaaliyo. In badan oo ka mid waxay ka hadlayeen abuurin iyo siyaasadda waddanka oo cakiran sanadihii ugu dambeeyay ama bilooyinkii ugu dambeeyay ilaa waqtiganba ay cakirnaantaasi ka jirto. Professor Yaxya Aamir oo muddo ka badan 40 oo is yaqaanaan marxuum Cali Mahdi Maxamed madaxweynihii hore ee Soomaaliya marna ay wada shaqeeyeen maalmihii ugu dambeeyayna la socday xaaladda iyo sida waxyeen ayaa caawa ka wareystay. Taariikhdiisa dadiga badayna waa joogaan aniga muddo ilaa waxaa is yaqaanaa 40 ku dhow. Cali Mahdi wuxuu ku dhashay Jowhar sanadka 1989, wuxuu ahaa idiin ganacsada ah. Kinta wuxuu shaqaa ka bilaabay laanta tuugada ee wasaaradda caafimaadka soo toobar u aaday wadanka Masar. 1968 wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka, waxaa ku dhasheyna 1997 waa la xiray siyaasadii la xiray ku jiray. Markii lasoo daayay wuxuu iska bilaabay ganacsi iyo hoteelo iyo inuu furto ama import export waxa loo yaqaan. Wuxuu ka mid ahay kooxdii manifesto ee warqadda manifesto saxiixday. Iyadii aan dana dib loogu raacday wuxuu sayad carreeyay waddanka, wuxuu tegay Talyaaniga dib uu usoo noqday markii Maxamed Siyaad xuquuqda laga qaaday. Jabuuti waligii Jabuuti too ee 1991 waxaa loo doortay madaxweyne. Ka wuxuu ahaayey ilaa 2000 markaas uu iska wareegiyey, kadibna wuxuu usoo noqday shirki kaloo Cabdullaa Yuusuf uu qabanayay oo dib heshiisiinta Soomaaliya oo dhan ay shuruudiyeeyeenta. Wuxuu xaasidgeemayay guddiga dib heshiisiinta Soomaalida. Markii shirkaas dhamaado waxay beer ugu badnaay iyo inuu hoteel kale furto ilaa dib waxaas waxay ka dambeen wuxuu isaga soo wareegay tashiirkii waa garta
وهو من الجيل فوت مركزي عشان يوفي كان عايزين ودان وحياه الله ياسر وحياه هذا كيف كبر الشغل ده حمرك اللي جاره طبعا علقوا قبطينيات حالات كستو كتيرة أما وقت النبال وقت على ذلك هو كتاب قرآن كل كل شيء في الأخير قرآن واحد جديد ويا الله ونحرس مركا ما هذا أجنى غير ذي سوحي وصواب صدي يو قارتي وحنون صدي وحقا ما لقاها يا والله في استمان كورا وحنون في سوحايا سوى مغبشي جيوي أفرع الشكورا الواقع لحق الشك الفضل وكيدي كان توقفي إفلان تيسا اسمه مري ميرو بالتجاني اسمك إنت حنون كورا التجاني قال الله منو ذي قومي ولا الجلام أبا شكي كيل كورونا اخترت مركان ويدينا وحويشة هنا كورونا هنا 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 حضرت هاي أنت وحوك من يقول هاي وحوكا وصور هورانا شلي نفتا لسمين هاي اخترت كورونا ما أنا أقول هلا ولا دبوحة هاي واقرت مركان محال ووشة على مدى أما حنوكا يا محال وقوت المام أنا نفتا سنو أشومي في كومبليكيشن أجرر إذا هاي دكتور دكتور سومالي ما هاي أكيد كومبليكيشن وداي لا عاو بخو استواعي مركا حاس كي سنة كورن ما واسي دي حالة دي أيضا لا إذا حوضا وصور وناكي لكن إستال كوبحن لابدو ذنا حمر حنونا الله قادي مبارا حنونا الله قادي أفرع شكرا مركا محاد مالين سعدي محاد كوصو بحي مركا دكتورك على هذا أنت مش هيك كده دكتورك كومبليكيشن لو إذا حكا لابد أنا دكتور بي ما ما كده هو أي شيء يعني واحد سياسة واحد مثلا طلبات واحد حق اللحظة واحد حق وصول في دري في من عصبات وحكي غانو يوش الحاي ثم أنت دور حتى هو ده كريتيك على وحاجره وصوره على دور كبيرة أو ما كل صو على شو بده يصوره في تلك الأمور دكتور مجرى وحكى له قويس كيس أمضت كل النولاء أو حنون كان سجى يحاس كيس الواركي وعلي لي مو يعني اللي يروح بجيو لكن بقول انت كبحايا وغير لبنو ولا كريا وصحانو كولا هاي واقر وكسو بقولي ولا هاي اسمو بح محا اقو معنى اللي هيدتك الصوماليا ان بدنا كميد ويا قانان لكن انت انان اقونين عالم هذي مدحوني افراد صوماليا قف نوعي ايا اقو تلمعامي لها ولا من اسكتك جنو هاي طبيعة دهان انو دك ايشي سيوك علي وحاك دريد وانت ايشي سوكا تبدلك من قابل تنزل بلن من هو ولا جدا صوفي لا أحد وحرر وهذا لعب صوفي وهذا لعب من الرافي لي وتقول ك من حتى القرآن آخر سبلاه وهاي من عادين تقول كذا تعرف كذا وش يجمع أحد أفرج لما تسعة عون كتاب القرآن صباح بنا آخر إيش العين كذا نور وش يجمع لما تجوعين من عاشو كذا يعني كذا إنه كتاب القرآن كأخير مر مرنا والله شقي صنع أواصل غيره كمدة أول الجمعة صاحب عينه وكذي أصور درع فلو سياسة كدر ما برتاح ثانية لكن ما كان صواي رأي أدوات كسلام كدر على الحل اللي أسكدا يا مالك بك وحبود درسي درع في يلم ألم لك درع فلو أغا ما بعد رواك تسوى قلين لحي سبيل دبا رواك لسوى دور تدوار تسوى قلين يحيى عامر أيو كاسيها وحو إيقا ورمي تاريخ نوليتك الله ونحريسته إي حالدي قدن بيه عالي مهدي محمد مدحويني ورئي صوماليا دادا سديتني سدح سنة أيو كل انتي مدحويني ورئي صوماليا عالي مهدي محمد هل كان كل شيء سقاشا يلا بصنا وإذنك الصحية صاحبيا مركنا وحا قدك تليفونك كتشيرا أبو كاتي حسن لنب الورسمة وقيبك أهاددك صوصاري ورغدي منافستو و الله نحرس علي مهدي محمد نوقيبك أهم مسؤولين تحلق هذا ورقة صوصار أبو كاتي صور أبو مركور التعثيد هذا يوحك أكتا مرحونك يا رب ما سبتهاي أبي أيها أخرات الكلمية إنا لله وإنا إليه راجعون حاج علي مهدي محمد إلهي سبحانه وتعالى جندي أكورا بيو وحن تعسي أدريا عروب كيسة صاحبتي الشعب الصومالي وكمد هاي وقالي ياشي صومري دلك إبتا سوا تحسيدي حاج علي مهدي هاد يانو أقراني من كرع صدا وناكسن وناجحة أصبع أه أيا مركي نظام بهذه دلك إترادي كبضتي وقوي يقول لها تحب وكانت بوطة لأهلي لأهدو أي دقال لقالي ودبات بنا وكاد عضي وهربي سلطو قيي أي روحي نغطي
dadka gobolada aan dhexe jooga ila xamar inay iyaguna xitaa ka dhiibiyaan iyagoo magac soomaali oo dhan ba hugan ilaa xamar wixii laga abaabulo waa wax soomaaliyeed waa jirta markaasa waxaa soo saarnay warqadii la baxday manifesto ama bayaankii waa 15-kii bisha shanaad 1990 waa jirta oo ay ahayd talooyin lagu gaari karo suluf wadanka ah iyo badbaado qaran ee Soomaaliyeed iyo warqadaasu oo lagula taliyey ninkii dalka u talinayay markaas oo siyaad barre ahaa oo lagu yiri dalkii waa gudanayaa xukunka wareej qoraalkaasaa la qoray rag 104 ayaa saxiixay magacyadooda haddaa wax kaaga sheego raggaas xaaji aadan cabdille cusbaan ayaa kow ka ah sheekh mukhtaar maxamed xuseen oo ra-iis baarlamaan ahaa jira ku xiga xaaji muuse boqor ayaa ku xiga doctor ismaaciil jimcaale ayaa ku xiga doctor maxamed raaj axmed billi yidhaahdo oo baarlamaanka xamar ka geli jiray xamar weyne ahaa jeneraal maxamed abshir muuse doctor xuseen xaaji boot suldaan turki suldaan xuseen haye min la yidhaahdo xaaji cali shita cabdi xaaji maxamuud tiri min la yidhaahdo xaaji cismaan axmed roble xaaji baynax bare axmed maxamed cabdille sakhraan min la dhihi jiray oo rag aha maxamuud yuusuf aadan waa muuro professor ibraahim maxamuud abyan professor abyan in aad soomaalida u taqaano oo wadani ahaa doctor maxamuud jaamac maxamed afballaar xaashi wehelye maalin xaaji kamaaluddiin xaaji cali oo ninkan casraha u ahaa cabdullaahi sheekh maxamuud maxamed caafeyn cali bahd maxamed halkaas ku jira xasan dibil warsame maasanta xasan dhibir warsamo adiga la hadlayaa marka waxaa iga warantaa waagaa sidaad ugu dhiirateen iyo meeshii cali uu iska taagnaa si guud aragtidiinni waaga horta arrintii markaa warqadan qornay oo la saxiixay oo siyaad referta laga saaray waxaa la yidhi hadda international community ama meesha lixaad loo bixiyeyna way joogeen sida haddeer ay xaalka soomaaliya uga welwelayaan oo ay ugu jiraan oo ay hadda xamane dadka ugu shirinayaan ayay berigaas u welwelayeen oo ay ordayeen oo dara soo xariirayeen oo ninkan dalka madaxda ka ahna ay la xariirayeen iyagoo ugu horreeyey talyaaniga maraykanka ingiriiska iyo wixii kaloo soo raaca sidaa maanta ay arrinta ugu jiraan ay ugu jireen waxay rabeen in ninkaanu meesha banneeyo doorasho la galo waxaa lagula talinayay nin raggaaga kamida meesha u dhiig muddo hal tala ahaa iyo doorashona ha la abaabulo dalka iyo gubanin dalkuiyo ninku nin wax maqlama ahayn waa diiday marka xamar markii warqadan aan sheeganay waa nala xiray horta laanta buuraa nala geeyey raggii maalintaas joogay oo xabska ka qayb gala hadda liiskooda liiskeena ku yaalo magacooda aan u aqriyo waxaa kamida maxamed faarax siyaad nin la yidhaaha xabar weyne dukaan kule hadda iyo nin mira colaad cawaale la yidhaahdo oo sifro hadda caawo inuu maqla ay suurtoodo raggaas iyo rag kale raggii badi waad iska laakiin rag labaasin hadda xamar ay joogaan rag kale inay joogaanna waa suuragal marka waana la xiray laanta buuraan la geeyey muddo oo bil iyo qar camalaan ku jirnay maxkamadaana la saaray maxkamadii markii la saaray dadkii xamaraa soo baxay meesha maxkamaddu hadda ku yaaliin oo markiin u dhow maxkamadda sare meesha ay ku taallo ayaa dacwadii lagu qaaday xamuud geeladin la yidhaahdo maxkamadda badbaadada
dadka uu siyaad barre uu la jiray ninkaas hor fariistay oo qoli soo gacan kamid aha haya dadkii xamar maalinta dadkii dacwadii la qaadayay mudaharaad dhinacaan maxuu ahaayeeto dhinacaan oo ceelgaab dhowaa ka yimaaday jidka ceelgaabe dhinacaas boostadii hore oo suuqa malaayga dhinaciisa iyo xaafadaha xamar weyne dadkii markii shan saac oo maalmeed la gaaray xabada isqabsatay dadkii markaas xabadii ay isticmaaleen askartii xabada ku riday ayaguna waa ka jawaabeen waa marka u s c ay bilaaban rabtoba waa maalinta u horeyda oo dowladda siyaad bare xamar lagu xabadeen xabad meeshii aan fadhinay xabadaa korkanaga wiif markii toddoba saac la marayo yaabannahayba kuwii kii maxkamada qaaday shiraan gelaah uu yiri waxaa dhowr ka cayaarayay nin layidhaahdo cabdirahaan guulwade oo nin oday ahay kaapolis madax ka ahaa gabadha siyaad barena qabay safiir oo ka ahaa jabuuti ayaa dhumar dhow inuu caawa xabar jooga baqlaana waa dhici kartaa ninkaasaa dhowr ka cayaaray oo siyaad bare yiri dadkaa naga siida dadkaa naga siida ina la xukuma ladhe way way waa maadsanta marka waa nala siiday isla maxuu ahayto ninkii asaga ahay maxkamad soo noqotay dadbe marigidka baxa basasaana loo keenay guryo anagana la ku beeyo waxaana laka codsaday dadka inaan la hadalno oo dadku isdejiyaan oo rabshada iyo xabadda iyo mudaharaadka la joojiyo daadiyaashii aan noogu yihin meesha waa u sheegna waxaa jira waa nala daayin dib ma jiro dadko guryihiina ku noqda awoodda shacbiga xamar maalintaas si wanaagsan ayaa loo arkay aada u maadsantahay waqtiina wuu nahayaa waa kuusoo koobayaa maxaan ku tilmaami lahayd allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee soomaaliya oo caawa geeriyooday qof nici ayuu ahaa intuu qaranka ka taagnaa muwaadinimadiisa siday ahayd wadanimadiisa noo soo koob cali baadi maxamed u s c ayaa la sameeyey markaas markii la sameeyey labaatan mawgudiya oo xamar raggii xamar la yidhaha ayuu gudoomiye ka ahaa anugu xidanaan ka ahaa raggaas ayuu horjooga u ahaa kacdoonkaas u s c dowrka ugu weyn raggii qaato kow ka yahay waa u s c yaa u doortay madaxweyne kubeelgaara haddana jabuuti ee la tigo waa la doortay cali nin wuxuu ahaa wadani ah nin sabar leh nin waxbaqar leh nin dad xariirin leh sifooyinka hogaaminta ninka hogaamiyaha laga rabo dhan cali waala min ahlu diino lahayd oo diinta ku dhegan oo marka wax aan wanaag ahayn oo cali mahdi ninkii yaqaano uu ka sheegi karo ma jiraan aya aad iyo aad ayuu umahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa abukaate xasan dhibil warsame wuxuu iga waramayay intuu ka ogyahay taariikhda allah u naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed oo maanta oo caawa ku geeriyooday dalka kenya